الحمد لله رب العالمين، ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. الحمد لله رب العالمين. هل كان واحد نكلا هذا يو ولكن خالد بكيله وكمدة لن يراد رئيس مالي الآن. هل كان وحن قصو تشيدين يا فرين قدهان شعبوين هكلا دوان رئيس مالي الآن ميلك استوى يدافعها دونك كتشوغان وضع أركيسان نمعادة خيراتك إيو براراها كلا دواني لهي وكو قلدي قدهان دل كينا إيو ديغان كينا نمعوين فربادن باي لهي سبحانه وتعالى ينسيي أو أباهنين نغو شكري نقنو وحكمي ده عملادن عينو هاي صنو أو كمي ده علم عملوين كأدونك أغو قاليسا سدو كلا نمعوين كلاهي سبحانه وتعالى ينسيي وحكمي ده إنا نهلق الرح labii iyo toban saacadood oo kamid ah 24 ka saacadood ee maalintu ka kooban tahay waan nimcooyinka qaaliga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku galaday dalkeena waxaan haysanaa jawi sidan oo kale too qurux badan oo u nimcoon kuna haboon hadii ay noqoto wax beerasho iyo hadii ay noqoto dalxiis iyo hadii ay noqoto baahiyaadka kala duwan ee bulshada oo looga faa'iideysan karo horumarka qarankan farriintan halkan idin kula wadaagay waxay tahay inagoo haysana nimcooyinka caynkaasi ah ee Ilaahay ku galaday dalkeena haddana ma jirto si toolmo aan uga faa'iideysano asadka koobaad ee bulshadan iyo dalkani uu leeyahay waa dhalinyarada dhalinyarada halkan waxaan uga soo jeedinayaa farriin ah halkeenu indhaha bulshada kala duwan ee caalamka ku soo jeedin lahayn deegaankan iyo dhulkan nimcada ah ee barwaaqada Ilaahay inagu galaday waxay noqotay taladeenii ugu weynayd inaan ka haajirno ka tagno oo aan ka fogaano waxaanu ka dhalin karnaa xaalado kala duwan oo inta bulshada kala duwan ee caalamka ku nool idhahooda ay soo eegan inaga inoogu filan doona horumar hanti asad iyo baraarada dhalinyarada waxaan soo jeedinaya doorkiina qaata bulshada cilmiga iyo tacabka waalidkan ina galiyay aynu uga faa'iideyno oo aynu cilmi ahaan ugu dabaqno noloshaan barwaaqada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inagu galaday. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.